بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في رصد يلا سرنا ما في الهكا دوا دوا وركا تلفشن قرنك سوماليا دوسين كوكويا هيا حارون تدحي تلفشن قرنك سكلي بلدك مقدشة قد بضها دي لها يروا ركيسن كفير هذا الدانتان ولي باكم الدها dowladda federaalka ee Soomaaliya wada dadaal dheeraad ah ayay ka jirtay sidii shacabka Soomaaliyeed halyeenku ku wacyigelin lahaay koorseedowka cudurka safmarka ee coronavirus oo adduunyada dhibaateedan far badan ka haya wasiirka awqaafta arimo diinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Sheikh Nuur Maxamed Xasan wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya محمد عبد حير ماري قدوميا قبل كبنادر وان ادوغ مقدشة عمر محمود محمد عمر فنش حل بانو كتر سنقل شعب كبارمان كسوماريا يكو قيب غالي كلون كولي حارنتو قبل كأول كحوجيا وعي قلين تكور سادو كعودر كورونا فيروس كلون كون سادو كالي يكو قيب غالي قدومي كحيجي ندا ما ملك قبل كبنادر يالا كفاري اغاسميا كدولد دهوسي ee hamar ee maamulada degmooyinka anti wacyigelin xoog leh ku soo biyaan degmooyinka saliin koorseeda cudurka halista ee COVID-19 kulankun wali hordhaan hay ololaha ka wacyigeliyo bulshada caasimada iyo ku fuliyo doona guudaan degmooyinka gobolka Banaadir saliin xakamay cudurkun dalka ka sii fidaya ee coronavirus dawladda federaalka ee Soomaaliya xoojay ololaha kala dagaalamada cudurka qatarta ee COVID-19 walina tirada dadka hareeridii hadii deeraayte aanu ku badan 100 qof iyo dadkan amoodana iyo la sheegay inta 28 qof maraayta ilaa hadda wali ku caafimaaday 31 qof tan markii cudurku dalka galay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo dhiirigeliyay howlwadeenada caafimaadka ee isbitaalka Martini wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Sadiq Warfa iyaa geeka booqday isbitaalka Martin oo leeg astay intii la ka daaway bukaanadu sariirada uu cudurka coronavirus wasiirka ayaa sheegay in dawladda Soomaaliya ka dadaalaysa sadan ka haboon waanan ka dhaqsiha badan in xakamay kor cudurka coronavirus walina ka dhiirigeliyay shaqada iyo qaranka iyo bulshada biyo ahaayeen howlwadeenada caafimaadka shaqaalaha rayidka dawladda wali xoojiyay in doorsho la xariira dagaalamowka cudurku walina casin kabiiray dad iyoon sidin oo kale heegan ee anti shacabka ku dhiirigeliyaan faafitaanka cudurkaasi sidii liin yaraay lahaay yaa hadal jeega gabagabey wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya dawladda Soomaaliya iyo Turkiga wali kula wareegtay deeqa caafimaad oo walaayo Turkiga iyo ka tala galeen shacabka Soomaaliyeed anti iyo kala dagaalamaan cudurka coronavirus wasiirka caafimaadka wasiirka arrimaha banaanka iyo wasiirka gargaarka maaraynta siweynka iyo wadajir ee safiirka Turkiga ee Soomaaliya geegan kulu gudoomiye qalab caafimaad oo dawladda Turkiga ka deeqday dawladda Soomaaliyeed saliinka adeegsada dagaalka la kala jira xakamayo ka faafitaanka cudurka coronavirus gargaarka ee dawladda Turkiga hadheersay dawladda Soomaaliya wali kuma deeq qalabka sheybaarka qalabka la kanaabsado labiska shaqaalaha caafimaadka qalab kale muhiim ah oo guudaan xilugun leen baaha ee dan hoggan leen goba wasiirada iyo dawladda Turkiga oo kama hadnagay taageerada ee garab istaagu ka joogtada ee dawladda shacabka Soomaaliyeed ee la garab sirunta ee gurmadka degdega iyo xilliyada xaalado adag iyo cusboonaadaan safiirka Turkiga ee Soomaaliya ee munaasabadda ku sheegay inta diyaarada kale oo gargaar caafimaad wadiyo maalmo hadareer hadeerada doonan beledka Muqdisho dawladda Soomaaliya ee dadaal xoogan ka jirta koorseedowka xakamayowka cudurka halista badan ee coronavirus kulan bulshada Soomaaliyeed lagu ka wacyigeliyay cudurka coronavirus ayaa wali ku dhigay degmada Xudur ee gobolka Bakool walina goobaday kulankaasi anti markaasi la ka bogaaday doorka ciidamada xoogga dalka ee markaasi ka eedan wacyigelinta cudurkaasi dib u habeeyo la ka soo biiray ciidamada xoogga dalka ee xaqiijinta xuquuqdii leeyeen wali dardar gelin aan soo baday howlgalada cadawga la kala dagaalamay gobolka Bakool iyo xukuumadda ayaa meelo sadu weyn ku dareemay horumarka la taabada kore ciidamada iyo ka talaabsadeen xilliyada bala barakeysan Ramadaan wali bilaabo jireenna maleeshiyaadka shabaab anti arbushaad weerar iyo jeesdan laakiin sanadku wali ku gadisantaa anti ciidamada iyo dhufaysiyo ku suubsadeen meelo iyo maleeshiyaadkaasi oo ku abaabulo jireen kun la ka bogaaday shaqada guutada sagaalada
ee gobolka Bakool gobadii magaalada Xudur. Waliina hawa abuulay xafiiska arrimaha bulshada ee degmadaasi. Waliina kulanka ku qayb galay ururada bulshada laama ammaanka ee kula shaqeeya nabadgelyada. Gabagabadii gudoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Xudur iyo bulshada fare intii aan hoggaansamaan fariimaha wasaaradda caafimaadka ee lagu korsado cudurka coronavirus. Wararka banaankana waliba kuma daha hogaamiyaha ciidamada mucaaradka ee Liibiya General Haftar ayaa ka dhawaaqay xabad joojin wala shuruudeyn lahayna. Afayaan hadalay hogaamiyaha xoog hubaysan ee mucaaradka Liibiya General Khalifa Haftar Yasir Asmaan sheegay intii ciidamadu diyaaran ay yihiin xabad joojin tiirar adag ka teegay oo ixtiraamayaan balla barakeysiga Ramadaan sidii uu sadalkan dhakay. Wararka uu qoray dalka Liibiya ee sheegay intii ay jiraan intii xoog jirnaal Haftar iyo muddooyinkii dambe garab igaashaan biyo ku halayaan milatariga Ruushka ee dowladda Imaaraadka Carabta, taasi oo si helay intii dagaal adag la galaan dowladda caalamku si aqoonsan ee Liibiya uu soo gaamiyo madaxweyne Al-Wifaaq. Laakiin jirnaal Haftar ayaa xilun waayay garab badan oo uu ku helay jiray dhinayaalkaasi, taasoo ku qoytay cadaadis golo ammaanka ee qaramada midoobay saareen Ruushka ee Imaaraadkii oo laka adkay intii oo Ruushka garab siiyay ka dhinayaalka Liibiya iska hay si nabadlahaanka dabaal waddankaasi. Wali la tilmaamay intii ciidamadiisa la kulmeen guuldarooyin badan isbuucidii la dhaafay, arrintaasi horseeday intii iska dhawaaqa xabad joojin maadaama ciidamada dowladda Liibiya ay ku awood roonaadeen maalmooyin ka dambeeyay xoogga mucaaradka ee General Haftar. Doogaysan kula darartan fiirsadayaal telefishinka qaranka Soomaaliyeed xarunta isdhexe ee beledka Muqdisho antarnay ka dhanyay doogo kana madantan ku kulmaan walisan ku tabaanay. Sidaasi nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.